നബിക സല്ലല്ലാഹു അലൈഹി വസല്ലം ഹുയിര അല വ ഇന്ന ഫിൽ ജസദ മുദ്ഗ ജിസ്മിക ഇബ്നു ആദംക വഹാ കുജ്സ്ത ഹിൻജർ അമ ഹിലിബിയ ഇദ സലുഹത് സലുഹൽ ജസദു കുല്ലു ഹിലിബ് കാസിർ അമ ഹിൻജർ താസിർ ഹദൈ ഹഗാക്ത ജിസ്മിക ദൻവു ഹഗാഗ വ ഇദ ഫസദത് ഫസദൽ ജസദു കുല്ലു ഹദൂഹ ലാബ അമ ഫസ ഹാദ ഹിലിബ് കാസിർ جسمك دنو هلاوة أم وفس هذا. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله ونجوكتن. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حلقة هنا ما أنت وحن كشي كينينا قلبك قلبك أهمية ديسة أما مهمة دوليه وامحي قلبك مجر ذاي هدو جر ذاي جروين كأي ماذا محيهين داوين كيسة محاوة قلبك هدو جر ذاي سيدير لغو داوية iyo ugu dambeyntii qalbiga meequ u qaybsamaa walaal qalbiga waa xinjir ku jirto ibnu aadanka xabadkiisa annaga waxaan naqaanaa kaliya qalbiga dhiiga inuu bam gareeyo laakiin walaalayaal qalbiga intaas wuu ka weyn yahay ama wuu ka qiimo badan yahay allah subxaanahu wa tacaala asigu qalbigan iyo muhimmadiisa ka sheekaynaya wuxuu yidhi afalam yasiiruu fi lardi fatakuuna lahum quluubun yacqiluuna biha nebigana sallallahu calayhi wasallam qalbiga asigoo muhimmadiisa ka hadlaayo wuxuu yidhi alaa wa inna fi ljasadi mudqa jismigan ibna aadanka waxaa ku jiro mudqa hilib yar ayaa ku jiro idaa saluxad saluxa ljasadu kullu haddii wanaagsanaatay hilibkan yar jismiga dhan wuu wanaagsanaana wa idaa fasadad haddii fasahaado ama ay hallaawdo hilibkaas yar jismiga dhanbu wuu hallaabaho wax qiimo leh ma lahan nebiga sallallahu alayhi wasallam wuxuu yidhi alaa wahiya alqalb inuu xabadkiisan u tilmaamo wuxuu yidhi hilibkan sheegaay waa qalbiga abuu hurayra radiallahu canhu wuxuu yidhi alqalbu malik qalbiga waa boqor waalacdaau xubnaha kalene waa junuud waa ciidamo fa in taaba almalik taabat iljunuud hadduu boqorka wanaagsanaado ciidamadani way wanaagsanaanaysa wa in khaaba almalik hadduu boqorkii hallaabane khaabat iljunuud ciidamadii iyo racyadiina way hallaabay walaa sidaa darteed waxaa loo baahan yahay qalbigan in la ilaaliyo la dhowro la wanaajiyo khayrna lagu shubo intaa keliya ma ahane wax kastoo xun ama hallaynaayo ama fasahaadinaayo in laga ilaaliyo nebiga sallallahu calayhi wasallam mar kasta wuxuu ilaahay weydiisan jiray inuu qalbigiisa sugo wuxuu dhihi jiray yaa muqaliba alquluub thabbit qalbii calaa diinik allaha qalbiga gedgediyow qalbigayga ku sug diintaada nebiga sallallahu calayhi wasallam wuxuu kaloo ka magangeli jiray qalbi aan khushuucaynin oo diinta ilaahay ba gelayn wuxuu dhihi jiray allaahumma innii acuudu bika min qalbin laa yakhshaa ilaahu waxaan kaa magangelay qalbi aan khushuucaynin haddaba walaalayaal qalbigan ahamiyaduu leeyahay ayaan waxyar ka sheegi doonaa tan koowaad waa meeshu allaah subxaanahu wa tacaalaa ka fiiriyo ibna aadanka rasuulka sala allahu calayhi wasalam waxaa ka sugnaaday xadiid ina allaha laa yanduru ilaa suwarikum wa ilaa ajsaadikum ilaahay ma fiirinaayo sawiradiina saa u egtihiin ma dheertihiin ma gaabantihiin ma fiirinaayo walaakin yanduru ilaa quluubikum ilaahay wuxuu fiirina quluubtiina lana ilaahay subxaanahu wa tacaala waa boqor boqorkana wuxuu fiirina jismiga boqorkiisa oo ah qalbiga tan labaad qalbiga waa meeshu iimaanka ku sugan yahay waayaba saan ognahay iimaanka waxaa waaye afka tawxiid laga dhaho qalbigoo laga rumeeyo qofka hadduusan qalbiga ka rumaynin mu'minba ma ah munaafiqiinta waqti rasuul sal ly slam joogi jirtay cabdullaahi ibni saluul oo kalo afkay ka dhihi jireen shahaadada su-aasha waxay tahay shahaadadaas wax may u tartay jawaabta waa maya ilaahay subxaanah wa tacaala ayaaba noo sheegay munaafiqiinta fi darki alasfali min annaar inay ku jiraan ahamiyada saddexaad qofkii raba inuu ku noolaado sacaada adduunyadan iyo aakharaba waa inuu qalbigiisa nadiifiyo allah subxaanah wa tacaala wuxuu yihi alaa bidikri illaahi tatma'innu alquluub quluubta markaa nadiifisa dikriga ilaahay gelisid way degaysaa aakharana ilaahay wuxuu inoo sheegay dadka jannada galaya inay yihiin dadka la yimaado qalb
سليم هذا ولاليا ان الىلن قلبينا وحول بوحنا انك الىلن خلاف كان انك الىلن النبي صلى الله عليه وسلم حتى وحونا امر صلاه ما كان كجهن لينك انا هجاجن هدان هجاجن وين ما حدا قلوبتين اي اس خلافي سيدنا النبي صلى الله عليه وسلم حديث كان صحيح مسلم كجرن وش استووا ولا تختلفوا فتختلف قلوبكم هذا بقلبي جاس ساس أقيمها بدن وحاجرت الجروين كل عضو جروين كاس دارة دينا أقعدت وإنه حلقة صوصعة إن شاء الله أقدم بيتي ولا لا سيف يعود لجيسو كفى إذيسو ولا لها كلام أسي قد بي وإنه حلقة صوصعة جزاكم الله خيرا بارك الله فيكم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.